السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتنا وحنا سو دوادا sida la socotaanba mid kamid ah imaamyada masaajida Mareykanka gaar ahaan Columbus Ohio ayaa maalmihii ugu dambeysay la raadinayay ugu dambeynna meydkiisa laga helay meel kamid ah magaalada Columbus Ohio. Sheekha dadka sida dhow xaaladiisa ula socday waxay sheegayaan in waqtigii ugu wardambeysay ee la maqlo codkiisa ama sheekha warhayntiisii ugu dambeysay ee ahayd intii u dhaxaysay salaada casar iyo salaada maghrib gaar ahaan waqtiga salaada maghrib ay soo dhaweyd waxay sheegayaan dadku inta badan in markaas ay ugu wardambeysay waxayna inta badan wararku tabinayaan ama sheegayaan in sheekha xilliga maghribka hortiisa ah wali aan qorraxdu si fiican u dhicin ama wali ay iftiin tahay in gaarigiisa uu baakimay oo qaadan oo qaatay gaari kale gaari weyn ah oo uu adeeg markaas ku raadiyay gaariguna uu qaatayna aha gaari jaalla ah oo gaari weyn ah markaas kala mid aha gawaarida loo isticmaalo qaadista iyo keenida inta badan caruurta ama u adeega iskuulka gawaarida iskuulka u adeegaysay gaari kamid ah sida mid kamid ah culimada ay iska agdhawaayeen Sheekh Maxamed Xasan oo dabcan sheegayo ama ku warbixinayo sheekha xilli habeen ah ma galabta la waayay habeennimadeedii saacaduna tahay 7:10 daqiiqo qadar lagu qiyaaso ayaa taleefankii sheekhu uu watay laga soo wacay mid kamid ah jaaliyada ama community-ga Soomaaliyeed qof rag ah ayaa la wacay taleefanka sheekha laga wacay luqada Ingiriiska lagu hadlayo la weydiinayna waxyaabo la xiriira lacag yani luqada Ingiriiska oo si fiican ana u garanayn awgeed ma ana fahmin hadalladii ay uga hadleen inteedii badnayd waxa uu leeyahay waxaan ka fahmay meelaha qaar ku saabsan dabcan lacag dabcan wuxuu leeyahay wax la xiriira baabuur taraag ah oo aad qaadatay yani wax noocaas oo kale u yaala intaas baan ka fahmay uu leeyahay waa la igu damiyay taleefanka xogaa markii ila sii hadlayeen inta kadib sheekhu wuxuu leeyahay waxa la soo wacay waqtigii ninkaas la wacay saacad kadib ama nus saac kadib soo hadalka u dhigay xaaskiisa ayaa la soo wacay waliba video call ayaa lagu soo wacay iyadoo ay aragtay muuqaalkiisa wajiga muuqaalkiisa ama muuqaalka wajigiisa kaliya ay aragtay laakiin wax cod ah ayna ka maqalin xogaa ka bacdina lagu damiyay taleefanka intaas ka bacdina markii ku celisay taleefanka oo ahaa taleefanku mid dansan oo aan markaas available ahayn waxaa jira runtii hadalhayn badan oo ku saabsan sheekha dilkiisa meesha garaashka ah ee yani baabuurta inta badan scrapka ah ama baabuurta halowday inta badan la dhigo ama qashinka baabuurta kasoo haray haradiga la dhigo waqtiga la helay subaxnimadeeda in la meesha la soo dhigay sheekha iyo in meesha lagu dhex dilay runtii waa hadalhayn inta badan aan wali jawaab saxan loo hayn oo inta badan la dhex marayo laakiin wax wali cadeynaya baaritaankii guud oo wali aan soo bixin awgeed wali aan war saxan laga hayn runtii waxa kale muhiim ah in la xuso sheekha meydkiisa in gaariga lagu dhex dilay oo gaariga dhexdiisa meydkiisa laga helay iyo in gaariga banaankiisa lagu dilay oo dhulka laga helay ilaa hadda ma kala cadda waxa kala cadayn in sheekha loo adeegsaday dilkiisa rasaas in loo adeegsaday iyo in qaab kale dilkiisa loo adeegsaday ilaa hadda iyaduna ma kala cadda oo wax laga sugayo wali ilaamaha ammaanku inay cadeeyaan ama baaritaanka booliisku ay warbixin ka soo saaraan runtii xataa waxaa jirtay muddo bil ka hor ah ama hadda bil ay kasoo wareegtay in nin dhalinyaro ah isla magaaladaas Columbus Ohio hadalhayn badanna ay dhalisay xaaladiisu dabcan social media aad u galay lagu dilay waliba dadka qaar ay leeyihiin waxaan dil maahane waa la qashay ay leeyihiin marka magaaladan runtii waxaad moodaa in aad iyo aad ay u soo laalaabatay dilkeeda iyo dhibaatada joogtada ah ee ka dhacda inkastoo naf walba ay waqtigeeda leedahay nafnana ayna waqtigeeda dhaafayn dabcan sheekh qiimo uga fadhiyo ahaa ummadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio sidaan ka wada dhadhansanaynaba ama xogtiisa dabcan lagu warinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waqtigiisana dabcan halkaas uu ku eka laakiin wax muhiim ah ayaa waxay tahay dhacdo walba ama wax walba marka ay dhacaan in laga qaato cashar ama duruus laga barto ummadda ama community-ga Soomaalida deegaankaas ku noolna ay dabcan aad bay u habboon tahay inay noqdaan dad isku xiran badan yani lana xisaabtama laamaha amniga yani Soomaalida waxay tiraahdaa dal aadan lahayn waa dareenku joog markaad joogtid dabcan meelan yani dalkaaga ahayn ama ka maqan tahay inkastoo dalka laftigiisa la isku laynayo oo dhibta dalka gudihiisa ka dhacda ay ka badan tahay dabcan waxa banaanka Soomaalida ku gaara haddana waa muhiim yani dal sharci leh kala dambeyn leh hay'adihiisii wada dhisan yihiin markaad joogtid waxaad dareemaysaa sida dadka yani hawshaas ama ka warramaya ama goobjoogayaasha ama jaaliyadaha qaarkoodba ay yani hadaladooda ka muuqata in habacsanaan fara badan ay jirto ama wada shaqayn la'aan dhanka yani laamaha amniga iyo u dhaxaysa jaaliyada ay jirto jaaliyada dhexdeeda inaysan isku xirnaan badan oo adag ama luga adag ku taagan aysan jirin waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay runtii la isku duudoobo casharo badan laga barto si aynan howlahan oo kale u soo laabanin una dhicin runtii sheekha wuxuu ahaa imaamka masaajidka Abu Hurayra ee Columbus Ohio runtii waxa uu ahaa oo kale ganacsade ee runtii magaalada caanka ah ama gudaha Mareykanka caanka oo laga
yaqaano runtii ma ahayn qof fudud marka dhibta ku dhacday qofkaas walaalka ah ama sheekha Allah u naxariiste waa wax qof walba oo Soomaali ah biri ku dhici karta runtii una baahan in la dhayalsan ama la fududaysan cashar iyo duruus laga barto runtii waa dhacdo xanuun badan markaad u koorgasho qaabka ay hawshan u dhacday dabcan sheeko abaabulnayd oo dabcan aan ahayn wax kadisa ama mufaaja'a ah ama markaas dhacay ay ahayd wax yani laga soo shaqeeyay oo cidii doontaba ka shaqeyso laakiin ay ahayd sheekadan sheeko isku xiran oo laga shaqeeyay dadku yani hadallo kala duwan oo waxa jirta social media la isla dhexmarayo dad waxay leeyihiin wax ka dambeysay dadka yani daroogada iyo waxa isticmaala ka dambeeyay maadaama uu sheekhu muddo ku howlanaa ka hortagga daroogada iyo la dagaalankeeda dadka qaarna waxay leeyihiin ama ku eedaynayaan social media sida ka wada aragteenba hawshan Soomaali baa ka dambeysay ama Soomaali yani ganacsigiisa iyo horumarka uu gaaray xun baa sidan yeelay way leeyihiin dad waxbay u saareen dad waxay leeyihiin dawladda ka dambeysay dad waxay leeyihiin yani ganacsato kale ka dambeysay qolaba meel bay u maleysay inay xariga u jiidayso laakiin isku soo duuduubo waxaan marnaba shaki ku jirin in dilka sheekhu uu dabcan saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan muslimiinta majaaliyadaha Soomaalida Mareykanka ku dhaqan gaar ahaan Columbus Ohio runtii waana dhacdo xanuun badan waxaan leeyahay sheekha Ilaahay naxariistii janno ha siiyo annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo waxa uu ahaa sheekhu yani sidaan ka dhadhansanayno qof qiimo iyo karaamo ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee Mareykanka gaar ahaan Columbus Ohio ugu dambeyn dhacdadan waxaan dhihi karnaa waa mid si gaar ah sheekha loogu bartilmaameedsaday ilaa haddana wax cadeymo ah oo dilka sheekha la xiriira ama ay muujiyeen lama amnigu aynan jirin lagana wardhowrayo waxaan sheekha u rajaynayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ummadii uu ka baxayna Ilaahay uu qalbiga u qaboojiyo waniga walaalkiisa Saacid Xaaji Aadana oo idin la salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh